agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen cismaan muadin ayaa fariin u diray ardayda shaqo qaran ee soo codsatay inay ka qayb galaan imtixaanka loo gelayo shirkadda singapore energy waxaan u sheegay agaasimo muadin in ardaydaasi imtixaanka ku geli doonaan magaalada hargeysa gaar ahaan jaamacadda hargeysa isagoo tilmaamay maalmaha imtixaanka geli doonaan ardaydani iyo sidoo kale maadooyinka kala duwan ee ay geli doonaan waxaanu yidhi bismillahi raxmaani raxiim maanta waxaan jeclaystay inaan fariin halkan uga gudbiyo dhallinyaradii shaqo qaran ee soo codsaday inay ka qayb galaan imtixaanka loo qaadayo shirkadda singapore new silk somaliland energy company oo ah shirkadda warshadda ka dhisi doonta magaalada berbera dhallinyaradii imtixaanka u gelaysay inaan waxoogaa ogeysiisa halkan ka siiyo waxaan ugu bushaaraynayaa intii araajida soo qoratay inaanu helay araajidoodii aanu hayno imtixaanka waxay ku gelayaan haddii alla yidhaahdo magaalada hargeysa gaar ahaan jaamacadda hargeysa taariikhda ay gelayaan imtixaanku waxa weeye 12-ka bisha waxay geli doonaan maadooyinka xisaabta iyo fysicska maalinta 22-ka bisha ah waxay geli doonaan maadooyinka kemistriga iyo ingiriisiga 4 maado ayay imtixaanku gelayaan heerka imtixaanku waxa weeyaan waa imtixaankii levelka secondaryga ama heerka secondaryga sidaa awgeed dhallinyarada waxaan aada ugu adkaynayaa inay usoo diyaar garoobaan muddada ka hadhay imtixaanka oo ay sameeyaan nakhtiin ama revision ku sameeyaan waxyaalihii xisaabtii iyo physicskii iyo chemistrygii iyo ingiriisigii ay soo qaateen waqtiyadii ay dugsiga sare ku jireen inay revision ku sameeyaan usoo diyaar garoobaan si tirada imtixaanka ka gudbaysa ay u farabadato imtixaanka waxaa diyaarinaya oo qaadaya oo saxaya shirkadda lafteeda ed soomaaliya shaqo kuma laha waa imtixaan cadaaladu noqonayaa sidaa awgeed qof kasta qalinkiisa wuxuu u gooyay aqoontiisu ayuu kusoo baxayaa marka imtixaanka la galo kadib inta soo baxda waxaa lala yeelanayaa interview waayo waxay meesha isbarkani waxa weeyaan imtixaankii shaqada iyo imtixaankii kala saarista labadaba interview bay geli doonaan tirada soo baxda interviewgaas wuxuu ka mid yahay waa qayb imtixaan ka mid a waxaana gelayaan 26-ka bisha ilaa 30-ka bisha 4 maalmoodna interview baa laga qaadayaa waraysi toos ah oo ay shirkadda iyo inta imtixaanka kusoo baxda ay is hor fadhiisan doonaan taana ha u diyaar garoobaan ha ku tala galaan imaanshaha ay hargeysa imanayaan dhallinyaradu iyagaa soo dabaraya maadaama ay shaqo la siinayo iyagaa iskood jeebkooda ayay insha allah ku iman doonaan iyo inta ay halkan joogayaanba imtixaankana saasay kusoo dabareen fursad aada u weyn weeyaan oo somaliland dhallinyaradeedii ama shaqo qaran ay heleen waxaan aada u jeclahay inay si weyn uga faa'iidaystaan intaa imtixaanka ku guuleysata ee imtixaanka qoraalka ah iyo ka interviewga ama ka waraysiga labadaba baasta waxaa la geyn doonaa dalweynaha shiinaha oo ay tababar aqooneed muddo kusoo qaadan doonaan kadibna markay soo dhammaystaanna waxay ka shaqayn doonaan warshaddaas haddii alla yidhaahdo sidaa ha ogaadaan aada baan ugu dardaaraya ku celcelinayaa inay si weyn usoo diyaar garoobaan imtixaanka ugu soo diyaar garoobaan waxaa kaloo shardi ah imtixaankaas qof kastoo imanaya waa inuu sitaa kaadhkiisa aqoonsiga shaqo qaran qof aan sidanin kaarka aqoonsiga shaqo qaran ma gelayo oo waxaa koowaad shardiga koowaad dhallinyaradaasi hadhow markay imtixaanka gelayaan laga rabaa waa inuu sitaa kaarkiisa aqoonsiga haddii kaarkiisa ka yimaado marmarsiiye u noqon mayso waa soo ilaaway waa inuu kaarkiisa aqoonsigana uu wataa intaasa fariintaan u diraya wataa ha isgaadhsiiyaan hanu usoo diyaar garoobaan imtixaanka haddii alla yidhaha axmed daahir nuux nasabka star tv hargeysa